حبيب الملايين ونانيس أما إربحين أو لبحين تاجرياشة مدحوينه محمد عبد الله فرماجو أيها سياسي أو تاجره بدن صوماليا أفريقيا إيو ملا ودان بدن العالم كميدا هذا سوماليا بقول كي بس سجاشن أما شنطة صوماليا مقدشو هرجيسة جيبوتي جيجيجا إيا جارسة أيها كميدا سندمانتود إن مدحوينه محمد عبد الله فرماجو مركله وحكم كصلاته صوماليا مدحويننا كان نقضه صوماليا بيشنا شري طبعا كذا لبض كل لباتي لبو ميل بوز أما لقى سوبي أما لقى سمية دريان كشعب كله ويدي شعبنا صوماليين وحيد مانتود شيئين إن الربان صوماليا إنه مدحويننا كان نقضه مركله محمد عبد الله فرماجو أيوة دهن وحان الله دعني جعلاني شنتي سنة حكم كجوجي وحقبت كيسة دابا غيرت شرفت الميل وجوكتان وسلامتين ومحمد فارح فيديو waxaan si cilmiyeysan qoto dheer oo warrami doonaa waa maxay wax qabadkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo shantii sane oo xilka hayay aan ku bilaabay kow dib u habeynta maaliyadda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa shantii sane xukunka joogay madaxweyne cabdullaahi farmaajo wuxuu dib u habeyn ballaaran ku suubiyay maaliyadda Soomaaliya dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu la dagaalay musuqmaasuqa wuxuu حلي والبا بيل والبا on time مشاركة سيا civil society عيدا مدى يدمان شقالها دولة بيل والبا on time وحو دمان توت كوضا قادة fingerprint دمان توت ويديوان قلسيهين هوري ومدعين أبد مدحوانياشي السيقة كهوريسي متساسو كالصوبية حلي وحاجري جرتي مشاركة شقالها ريدكا يعيدنك يحلي بعنا الصومالية اسم مشاركة قادر لكن شنتي سنة الله صودا في بالوالبا on time وحاقاتهم مشاركة شقالها دولة دمانتو دين عفينتا صوماليا وحالقوا لها 5 بليون أو دولار 2 بليون أو دولار ولا عفي 6 بليون أو دولار كليا يعني من وحال فيلا هذا شروطها صوماليا بيحسوا 6 بليون هرتي إلا عفين دون السنة كالدنبي هذه صوماليا يعفي دينتنا وحلوف صحي دونا مالقشي بيش عالم كأي مالقشي صومالي أما العقل سيدو كلا أما هندو صوماليا دب سكولستو كم ميزانية الصومالي بجت كدولة فدرالك صوماليا وحيات إنك يلا بقولوا مليون دولار نكو حلقة تبصنا 2017 كي ما أنت وله بقول سجال مليون دولار دولة فدرالك بجت كذا وهو قرني آدي حسيح الدافع GDP growth economic growth وإنه ده حصل لو ده سدح إلى سدح يا لو قياسا IMF في World Bank قياسا ميزانية GDP growth كصوماليا ها وحاقب عين دقالها الصومالي وحد كدر يميسا مقالة مقدشة عاصمة ومدى الصوماليين بالعدد قروح دقالها هذا إنه قرء الصوك عين مالقشي الصومالي بدن أرياس بركيم هذا شدو قل إنه مالقشدين فرماجو ماها مسوق ماسوق أيو لدقالمي ما هي يشتو هانتي الدولة ديد يتتان شعب كبا مدعن وحاد كو قري كرتا مدحونياشي كهوريي iyo dadkii xukunka hayo asay ku horeysay waxay boobi jireen hantida qaranka asagase lagama shantii sano soo dhaafay hantida dadkana ma boobin tan dawladda ma boobin dhul ma dhicin lacag ma xadin meel ma dhigan qabiilkiisa qabyaaladiista ma ahan halka madaxweynaha qaarka awal lagu eedeyn jiray inay qabyaaladiista yihiin villa Soomaaliya shaqaalahoodana ay ka soo buuxin jireen kuwa qabiilka ah laakiin villa Soomaaliya shaqaalaheeda maanta shanta Soomaaliya way ka kooban tahay markii la fiiriyo madaxweyne farmaajo intaas ayuu mudeystay waa qodobka koowaad qodobka labaad dib u dhiska ciidanka Soomaaliya wuxuu dib u yagleelay u tayeeyay u tira koobay u tayeeyay ciidanka Soomaaliya hortiis ma jiran ciidan Soomaaliya oo tira kooban oo mideysan oo tayeesan oo diiwaan galsan markuu imaaday wuxuu isku dayay inuu ciidanka mideeyo meel walba ay Soomaaliya ka joogaan wuxuu tayeeyay dhamaantood qalabkooda wuxuu kordhiyay mushaarkooda $100 ay qaadan jireen sida xasuustaan madaxweyne xasan sheekh oo madaxweyne farmaajo ku horeeyay waa tuu yiri hadaan $100 qaadan ciidayo iskaga tag ciidanka madaxweyne farmaajo maanta in ka badan 200 ilaa 300 oo mushaar ay qaataan u dheer ciidamada qalabka sida gurnadooda waxay tayeeyeen waxa si fiican u tababaray ciidamada Turki gorgor iyo haramcad sidoo kale wuxuu qorsheeyay ama qorshe amni dejiyay madaxweyne farmaajo in uu kala wareego amniga ciidamada AMISOM oo hadda loo bixiyaa ATMIS 2024 waxaa la rajeynayaa ciidanka Soomaaliya inay kala wareegaan
ciidamada ajaanibta ee Soomaaliya jeegaan lana wareegaan amniga guud dhammaan Soomaaliya oo idil wuxuu improve gareeyay wuxuu kordhiyay wuxuu tayeeyay amniga dhammaan Soomaaliya sida ogtihiin al-shabaab ayaa waxay fulin jireen qaraxyaan isdaba jooga caasimada Muqdisho ka fulin jireen xilligan shantii sano soo dhaafay way yaraatay inta qof ay dilaan qaraxyada ay fuliyaan taasina waxaa keentay inuu kordhiyay niisa ee noqotay sirdoonka tobanaad ee caalamka ka gashay Afrika ka gashay raalaha Afrika ka gashay tayadeeda ciidamada nisa ayaa waxay la dagaalameen al-shabaab waxayna yareeyeen falalkii guracan ee al-shabaab suubin jireen qodobka saddexaad la wareegida hawada Soomaaliya wadan waxaa lagu gartaa saddex in dhulka cirka badda uu gacanta ku hayo haddaba hawada Soomaaliya waxaa gacanta ku hayso dadkiisana la soo dhaafay hay'adda UN u qaabilsan hawada ICAO oo fadhi ka dhigatay Kenya dadkiisana waxaa lagu dhuuqay hawada Soomaaliya malaayiin dollar ka soo galaysa Kenya madaxweyne Farmaajo markuu walba gudahooda wuxuu soo celiyay hawada Soomaaliya ku soo celiyay gacanta dawladda Soomaaliya waxaa ka soo gashay dakhli aad iyo aad u farbano malaayiin waxaa laga shaqaaleysiin galiyay dhammaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo tayo leh isku jiro wiilal iyo gabdho qodobka afraad xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda waxay laf dhabar u tahay siyaasadda arrimaha gudaha awal Soomaaliya ma lahayn siyaasad arrimo duwan oo hufan oo tayeysan markuu imaaday wuxuu la wadaagay caalamka wuxuu la xiriiray caalamka oo idil guushii badda ayaa ka mid ah in badda Soomaaliya maanta ee maxkamadda caalamiga ah ICJ ee u xukuntay dawladda Soomaaliya annagoo aan qareynay Kenya badeynana aan la soo wareegnay joojinta faragelinta shisheeye awal madaxweynayaashii hore waxaa faragelin shisheeye oo ba'an ku hayay dawladda Itoobiya Kenya iyo wadamo naga leh dana quracan oo foolxun markuu imaaday wuu diiday madaxweyne Farmaajo inuu u sujuudo wadamada shisheeye Itoobiya gacmaha ayay kala baxday Abiy Ahmed iyo dawladda cusub oo imaaday Kenyana waad aragtaan meel ayay soo istaagtay ay ku xanaaqsan tahay Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda way u madax banaanaatay for the first time ever sidii dagaalkii sokeeyay dawladdii hore dawladda naga burtay 91 Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistee Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan waxaa faragelin ba'an ku hayay dawladda Itoobiya Kenya iyo wadamada shisheeye laakiin Farmaajo wuu la dagaalay wuuna ka soo ceshtay arrimahan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka heleen shaqooyin ama ay xukumaan maanta hay'adaha beesha caalamka oo idil UN-ka ayaa u cusboonaysiinin mar kale in ciidamada shisheeye ee badda Soomaaliya ilaaliyaan sida ogtihiin 2008 ilaa iyo bishii saddexaad waxaa badda Soomaaliya buuxay fleets ciidamo badda ah oo ka yimid Yurub iyo caalamka oo idil kuwaas wax walba soo bisan jiray sun ku shubi jiray badeena kalluunkeena xadi jiray waxna aan ka dhihi jirin kalluumaystadan dhibi jiray Soomaaliya way diiday inay u cusboonaysiiso mar kale bishii saddexaad ilaa hadda waxaa la wareeg Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ciidamada badda ee amniga badda Soomaaliya la wareegto qodobka shanaad horumarinta arrimaha bulshada iyo waxbarashada Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaaminayo 24 iskuul in ka badan iskuuladan waxaa dhigta 65,250 oo arday barnaamijka Isxilqaan oo caan ka ahaa ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bilaabay wuxuu ku dhisay dhammaan tiyaatarka qaranka madxafka qaranka maktabadda qaranka garoonka Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradooyin badan barnaamijka Isxilqaan ayaa wuxuu noqday barnaamij caan ah oo sidoo kale dadka ee shaqaalaha rayidka ka qayb qaataan iyo bulshada Soomaaliyeed sida ogtihiin Soomaaliya annaga ayaa burburinay gacmaheena oo kale ayaana ku dhisanahay madaxweyne Farmaajo waa ereyadu uu yiri oo kale wuxuu kiciyay dhammaan qulubta shacabka Soomaaliyeed qaasatan Muqdisho uuna ku yiri waa inaan wadanka dhan aad dhisataan meel walba aan iska dumin anaga ugu dambeyntii qodobka lixaad dib u soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirnaayeen caalamka idil wuxuu maxaabiis ka soo celiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Libya Ethiopia India Seychelles Pakistan iyo Iran inta maxaabiis u xirnayd oo Soomaaliya oo in ka badan 10 sano xirnayd ku dhibaataysan xabiisyada caalamka waxay dhamaayeen 326 ayaa lagu soo celiyay Soomaaliya 13 kalena wali Seychelles ayaa ku xiran yihiin laakiin hada tirada la soo celiyay ayaa ah 313 gunaanadkii
xabiibul malaayiin san ereyga aan ku bilaabo khudbadeeda video aan ku bilaabo ay tahay waa ereyga oo la bixin ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaan sababta oo la bixinna ama u jecel yihiinna waa wax qabadkaas lixdaas qodob iyo kuwa ka badan laakiin lixda qodob oo muhiim ah aan ku soo qaatay صدن إيض وحاشر عن سجال وحايس عزل عبد الكريم جولد صدن إسداد مشرح يا حد مدحوين مشرحا صومال الصومال دحية أمن سيهن دمان إنه وحكاكبت في عينه قف والبنا وحقبت كيس إنه قدرنا وحي أجيهن مدى الصوماليين إن أما صابت أولى يهتاجر فعاد يعطوا فربنا يتهاي نينجارو أما جبر جارتو وسياسي الصومالي مجر أنتو وحقبت قبتي xildhibaanada Soomaaliyeed xildhibaanada federaalka oo dhan 329 indhahooda ayaa macalin way og yihiin maanta musharaxiinta taagan inta wax qabatay wax qabadkooda qof walba history background jeegiisa kuwa wax qabanina way og yihiin de wali wax ma qaban xukun laakiin inta maanta taagan oo musharaxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah ninka ama siyaasiga ugu wax qabadka badan ee Soomaaliya waana mid keentay in ummadda Soomaaliyeed oo la baxaan naaneysta caanka xabiibul malaayiin doorashada Soomaaliya waxa ka hartay 2 casho waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada Soomaaliyeed ay fuliyaan dareenka shacabka ee doortaan mar kale inay soo celiyaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo fadlan muwaadin fiidiyoga la wadaag dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed sidoo kale la wadaag xildhibaaniinta Soomaaliyeed 329 haday daawanaysaan fadlan 15 May 2022 codkaaga ugu heli shacabka codkaaga ugu heli kuna soo saar musharaxa matala dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ayuu kala qabiil ah ayuu kala dana shanta Soomaaliyeed musharaxa kaliya ah ee matalo fadlan dooro Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ma sanadin